asxaabta ya salaam alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo wada ciyaaraha iyo maanta akhbaaradka ugu dambeeyay kamal daari aan soo qaadan doonaa ku jiraan waa maxaa laga yiri ciyaarii xalay min arsenal min chelsea min manchester city iyo waliba waxaan eegi doonaa caawa redevil ay ciyaari doonto iyo cristiano ronaldo oo kooxdu jecel ka hor imaanaya waxaan kala soo qaadan doonaa akhbaaradka ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga liverpool oo january is adkaynaysa xataa manchester united waliba waxaan soo qaadan doonaa akhbaarad kale ku saabsan ciyaaraha African Nation oo war fiican ka soo baxay taasoo ka dhigan in Afrika ay leeyihiin hal la sii dhajiyo kaartada Liverpool vs Chelsea hal lagu dhajiyo Eduardo Mendy vs Mohamed Salah akhbaarad kuwan soo qaadan doona saaxiibtay subscribe kana saar ku channel ku su'aal ku jiray share ta iyo like ta isku dhex marka kale ciyaaru jacal bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeena waxa ka qaadanaya askuni.com macmiil hadii aad tahay arday daneenaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga waliba qiimo macquul ah ku soo roo shirkadda askuni.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho Hargeysa Garoowe Galkacyo Baladweyn Jawhar Baydhabo Istanbul kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda ama booqo website-ka www.askuni.com ka dhigo askuni.com wehelkaaga Turkiga waa taa saaxiibayaal oo kolayna maanta ciyaar badan ma jiraan ingiriiska shal ciyaarii ugu badnaa buu qaatay kaliya boqso dhiga shal waa la wada yaabay oo waxay ahayd maalin la madax degsanayay runtii oo kooxdii ay wada shaqulayeen habeenkuna manjinaad ba ciyaari doonto la ciyaari doonto kooxda Newcastle waa 12 ka habeenima ciday laba ciyaaro la soo dhaafay leeyahay kumaan ciyaarina caaw marka ciyaaro baahaya arcaaw wariyo waxaan maleenayaa 12 ka habeenima gambar maane gambar yaalo inay dhigtaan reer manchester maleenay inay kooxdu ay xiiseeyaan ayaantan kuwa ronaldo uga qabay odag imaan u arkay markii uu liiraawo shan saaxiibnimo ama 12 saaxiibnimo uu ciyaaraya kolay waa kaga gambar horayaanay marka caawa Newcastle bay la ciyaaray Newcastle ayaa daacad malah wuxuu badan tiri ku madax degsan dooraan ya Red Devil marka kolay boxing dayu maalin la wada baashaale bay ahayd rutiyo boxing dayu laakiin mucjisay uu lahayn jiray waligiiba ya armay caawa mucjisa ka dhacdaana waa laga yaaba badan ku moogtahay boxing dayu ciyaaraha la ciyaaro kooxaha waaweyn xataa saadaashu malaha inay badin karaan mar walba boxing dayu waa iska hosbixiya bal waan arki doonaa caawa Manchester United waxay ciyaarayaan xilliga ka yee 12 ka habeenimo iyadoo Newcastle aynu qabin wax COVID-19 kali waxa ka dhaawacay ninka la yiraahdo Pogba Varane Cavani xataa dib ugu soo laabanayaano hadaba ninkii Bruno Fernandes ay ayaantan maradu ka dhacaysa sidoo Cristiano Ronaldo u yimaaday ninkaanu gabla galab ayuu noqday ya oo odag hadduu arkay waa barxay ninka kan waa feeray sidii Rocky kan u feeray ya waa ninka aanan wax gool dhalin dhamaan 12 kii ciyaar soo dhaaf xagaga kan uu ku soo ciyaaray kulmada banaanka tartamada dhan hal gool kama soo dhalin kulmada awiga loo yaqaan waliba seasonkan waa seasonkiis ugu goolasha yar weeyaan oo maalin dhaweeyd 15 ciyaar buu ku dhawaaday oo gool la'aan markaas ayuu gool laayay marka ayaantana waxa lagu eedeynayaa inaanu ciyaartooga Manchester kala la ciyaarinba kubadu heelo Ronaldo ku raadiyaa waxa riwaariyahay saas shaqamaana li wariyahay meela meesha Portugalaynina ee Manchester United ee yaba li wariyahay meesha hol Portugal hawsha ka dhigin kubada qabta Ronaldo la fiirinne wardada kale la ciyaar bal leeyahay niyo meesha ba Portugalaysan baad ciday reer Portugalku hadaba waa kulankii 100-aad oo ay United iyo Newcastle ciyaarayaan United baana doonaysa inay taariikh sameeyso oo ay doonayaan in shan ciyaar xigta horyaalka ay garaacaan kuwa kan ee Newcastle waana markii ugu horeysa historyga xilligan Christmas League loo yaqaan shaqulgaalku dabaaldegaan in relegation zone ka ay joogan kooxdan Newcastle yacni booska looga laabta Serie B-da in Newcastle xilligan ay joogto waa markii ugu horeysay ever la arkayo oguna Man United ayaa ku badinaysa gool iyo ever labadii ciyaarood ee la soo dhaafay Premier League toobara waa kooxdan Ralph iska hal halaysanaya Ralph waxa weeyaan isagu waxa kooxda Manchester United toobar weey laga bartay torobo wuxuu ka dhigay shaqo Mr. Steve baan arkay digay hadlu wuxuu la madaqana toobarkeenu dhab wuxuu ka dhigay possession yaani raacasho maanta dhan sida mid midka kale u raaci laha wuxuuna iyagu dhan ka soo saaray ciyaartooda Manchester ku wada energetic ah oo yaani energy badan u haya inay banooniga u raacdaan odagi waayilka Ronaldo xataa banooniga dab urday raaciyaantan oo booskiis u baqaya Ralph marka tactics waa taas marka labadii ciyaar rasuulka wadagu iska hal halaysanaya laakiin uu wada badinaya xataa gool laga dhaleen marka Ralph labadii ciyaar ugu horeeyay Man United gool ever buu ku adkaaday wuxuu noqon karaya macallinkii ugu horeeyay Man United buu noqon karaya ee saddexdii ciyaar ugu horeeyay horyaalka Premier League Man United shabaqeeda uu ilaaliyay ayuu noqon doonaa ninka kan maadaama labadii ciyaar rasuul dhaafay aanu gool ninka laga dhalin ogowna United ayaa hal gool u jirta inay noqoto Man United kooxdii ugu horeysay ee 300 oo gool Premier League ku soo gaarta kulmada banaanka mid kale ogow maynaatu waa kooxda kaliya xilli ciyaareedkan Premier League aan wali wax gool dhalin 15 daqiiqo hore ciyaaraha Red Devils ma galay raad bariyaan madax adeega ka batimicna shaqana ma ansas
wariyaha dad shaqo raba noqda dadka qaar jibaalkooda goray si galan waad ku daahisay jibaalka maxay tahay ya man united waxa uu leeyahay waa kooxda kaliya seasonkan aan gool dhalin 17 daqiiqo ugu horeeya markaas gool waxa jiraa dhamaadka iyo verge time iyo only time la kicinaa iyo ralph xaqiisa oo time kiisa rabnaa iyo ronaldo maxa qabay qajacil gelinaya yaani man shaqo raba noqda ya qayb xayda ku dhacaya habeen kasta xilli dambe gool raadinayaayo balaayii duulalkii manchester ay kacsan jirtay xilliga dambe gool dhaliyay ayay kacciirayaan lama rabo wala jibaal ku dhalmata baasay ba xilli dambe wareega baasay yani midkan shaqada rabin ayaa xilli dambe iska soo socdo xilli qoraxdu soo kulaatay uu leeyahay hadaan beerta falaya uu leeyahay no war ninku ninka shaqada u diyaarka markuu salaada subax ka baxo dheedayadu jirtay yani biyaha cooska luisa taabanayaan oo aad naxaybaysanaysan inaad dhaxmarto biyaha cooska dhaxdiisa ayuu shaqadiisu qabsanayaa markaba 10ka barxadii marka la gaaray buu shaqadii kasoo laabanayaa duurkan magaalku dukanayaa soortiisii marqis ku cunayaa deeta seexanayaa duurka casirkan uu soo kacayaa galabtiina ka shaah doonanayaa saas weeyaan ka shaar cadaysanayaa markaba ninku ma shaqaystaha wax qabsan la yiri uu xilli dambe shaqadii uu kala u socdaa oo aduunka la soo kala kacay wax la qabsan uu xilli dambe ordaya marka bayulad barku waxay ku xuntahay ma fardhin karaan goolasha bilowga ciyaartaba wali gool lagama hayo 17 daqiiqo hore marka waa kaayo mid kale niman kale yiraahdo man united ronaldo bay haystaan habeenko odagu 13 gool buu haystaa seasonkan waa laga yaabana odagu saas manchester oo galab galab iska hayaan odagu waa ninkii ku taagan yihiin seasonkan asagu dartii ku badinayaan kan haduu joogo manchester oo idaqad kale ma tahay ciyaarta ha ka shakin odaga joogo u dhalnayay arkan balay hela waaye dadan xataa lagu maceli karo mid kamid ku ugu fiicnaa bulshada Soomaali baad arkaysan yahay waxba isku daalin ninkan waxba yaanu buuq kaga dhamaan 800 gool dhaliyo baa kula hadlaya waa Ronaldo ninka all time maalintii bulshada aari lagu shubay uu goolasha badan wayaan maalintii geedka aari lagu shubaya maalintii waxaan ku dhahay 107 sano ka hor ay shaqul German iyo Ingiriiska qoryaha dhigeen oo ay Bruno ciyaar u soo jeesteen ya maalinkaas Bruno-gi la bilaabay wixii ka sii horeey waa kan waa ninka ugu goolasha badan all time kamaldaariga wayaan macna haddii noqoto dhanka xulka iyo haddii noqoto goolasha caalamiga ever banooniga ya marka adduunyo marka dad 107 sano ka hor qoryo dhigay oo dhahay banooniga ciyaarinaa yiri ya ma isku kab noqon karnaa he ya 107 sano ka hor ninkii adduunyo soo dhisanayay isku soo hagaajisanayay wali adna adiga geedki si haysato ee war ma galahay Ronaldo marka waa ninka 7 gool ka dhaliyay Premier League kooxda Newcastle dhamaan goolashiisana waxay yimaadeen 4 ciyaar ugu dambeeyay kuwan ku horimaaday 7 gool ayuu kaga dhaliyay Premier League waa kooxda ugu holo ugu helo weeyaan Rashford qudhiisuna wuxuu ku lug leeyahay markuu Newcastle ka hor imaanayo 7 gool 4 gool kuu ka dhaliyay 3 uu ku caawiyay Premier League markaasina waa kooxdu ku helo marka Man Unitedna waa ka ciyaartidu war caawa 11 ka habeenimo ar deban Manchester caawa dhalada 96 ya qayb faraha laga qaado nimankii baa soo laabanaya caawa ya yaano ku fid kale ciyaartii ka baajin hadda wax balaay ma jiraan Newcastle wax lagama soo sheegin waana lagama soo sheegin fid wayaan caawa ciyaarta ugu yaraa waa la ciyaaraya oo la ciyaar bariham xilli bilow lagu tashakar maahan ciyaarta suugaysay waa baaqatar u leeyahay marka waa kaayo shalayna boxing dhig waa la shaqulayay Chelsea waa fardhisay City waa fardhisay Arsenal waa fardhisay waa la wada yaabay maalinkoo kullayna waa kaayo ogow Man City sanadku wali kulan baa ugu sii harsan Stilna waa kooxda kaliya ee taariikhda Premier League sanadka gaartay guulaha ugu badan waa nimanku adkaaday 35 ciyaarood sanadka 2021 history weeyaan waligeed maanu dhicin koox Premier League ka tirsan in sanad ay badiso horyaalka Ingiriiska kulmada ugu badan Liverpool baa 82 sameeyay 33 jeer oo ay adkaatay sanad gudihii City ka hor martay oo sanadkan 35 si maraysay Stil City kulan baa u sii harsan 36 bay ku dhameyn kartaa seasonka sanadka 2021 ya Chelsea-na 28 inuu 32 gool gaartay laakiin City koox ka badan jirto ciidahan Sheikh Mansur banooniga rekordkiisa iyaga xabsanaya niman loo dhawaa kar nimanka ma ahno waa niman shaqo u diyaar weeyaan mid kale nimankii Arsenal waa kar ayaantan madax isaga dagan yahay oo kooxii dhanba West Ham iyo Manchester waa ka tageen dib ciyaalabay ka sareeyaan runtii inkastoo kooxaha ku dhib ciyaaro u baaqay yihiin wareenka shalashanta kubadiyo guusha waxay qayb ka noqotay Arsenal guulaha ugu weynaa Premier League ay banaanka ku soo gaartay kulmada banaanka ku soo gaareen 99kii bay 6 gool ka dhaliyeen kooxda Middlesbrough iyo gool bay kaga badiyeen Everton bay kaga badiyeen 99kii 6 gool iyo gool shalayn waxay qayb ka noqotay history guulaha weyn Arsenal kulmada banaanka Premier League markii ay 5 ku soo dhufatay iyadoo Norwich gurigeeda joogta 2022 Arsenal way duuleysa ayaantan Arsenal ayaantan faraha ka baxday nin walba oo shub tashaa ku leeyahay nin walba ku xiina weynow Arsenal faraha ka baxbay noqotay ayaantatan oo Arsenal ku hor dambe walaal in arki doonin mid kale ciyaartoga rawi sanadka waa laga yaabay
balan ku sheegaysan ciyaareed kana maxay ciyaareed kan Premier League ragu goolasho badan maxamed salaax 17 gool ayuu ka dhaliyay Premier League jowta 10 gool Jamie Vardy 9 gool ismid ramuji daraga ugu goolasho Premier League kamidii 8 gool son 8 gool Rafinha 8 gool wariya anuga kan ismid waan in qatar badan mid kale ismid raawi waa ciyaariyanka xagaaga Premier League intuu bedel ka soo gacay goolasho ugu badan Premier League ka dhaliyayaan waana 3 gool ismid amaamadii suugarabka lagu ma haysa karo buksandig hadda aanu joogno kiiko horeeyaan u barnay armay jirsimay hada kooxdan ku barnayni xanuug ismid raawi ila imaadi waa ila hadana waalaya chelsea waa ka xidig ugu fiican ciyaarta waxa la siinay kiirumaani lakaku ah waniga shalay soo afjaray 3 bil oo gool ka dhalin premier league soo afjaray wayaan marka odagu waa yimaadayo uu ku shubay goolko kooxdan aston villa uu ka heli jir waligiiba xidig ugu fiican ciyaarta baan loo doortay waa kooxdu ka dhaliyay 9 gool waana kooxdu waligi ka dhaliyay goolasho ugu badan oo bal fiiri todobaadii ciyaar rasuul af aston villa kaga horreeyay premier league waqtigiisa everton ilaa iyo waqtigiisa chelsea lawtu sidaxdu ku horimaada hal tomi afar hal kale tomi shanti hal kale lawtu shanti laba gool mar kale tomi lixdi hal chelsea laba isagu u ciyaar hadda laba ka dhaliyay maalin dhaweyd september bay ahayd iminkuna december gool kulu ka dhaliyay marka waa kooxdu ugu jecel yahay isaga kuwa kan Steven Gerrard oo toobaraha u yahay maxaa dhahay Aston Villa mid kale waa kan ninkii penalty qootaha ahay Chelsea u ciyaaro haduu Georgina gool dad maqasho baaka akfiri baashina bi ku qoran tahay ilaa ma sameeyo laga sugeeyay isagoo gool caadi u tuuray ya wanaagay jibaalkiis inta badan ciyaartu qadhaxay wayan jibaalkiis inta badan ma ahayn gool badan dhaliyo yaani inuu meelaha wax ka tuurturo dad basamay way jiraan baro waa dhalin jireen micnaa ya laa micnaa qaar ku xogay ma ninkii ebel baa micnaa gool baan ka sugeeyay inuu kuleey micnaa warniga karu ruti waxa weeyaan penalty kan uu ku hubinaya laakiin isagu inta badan haduu gool ku dhalinayo habarteeda ka tahay kiya gool caadi dhalin ma maqleysid shuqulaynaya isaga penalty ka suu shuqulaynaya lagu kala tiku waa ka toban penalty ayuu qaatay 10 kiina waa wada dhaliyay waana history ga ninka sanad Premier League dhaliyay goolasha ugu badan ee rigoor weeyaan cid kale mid aanu sameyn hadda tirada Lukaku baan raacayaana waxaan baa kugu dhacay xilli ciyaareedkan sambal arkay ruti markaan dhidi jiray markuu Premier League ku soo biiray Lukaku hadda ku soo laabari waa tan dhahay wala Lukaku baa soo socdo dad badan isagoo dusha ku qaatay baa la arkay doona dhidi doona wariyay ninkaas ka sii wata yaa wayne fandaj miya mise diyaas kii la sheegayo maasto ciyaar iyo wayaan ba ka dhici doonta asagu markuu la ciyaareysday dadkana waa kala firgaya basaas u kala turturaya nin xog leh ay xajo u dhamaatayo inta waa ciyaari la ciyaaray bal markaan ii wararkii jawkan seel wuxuu leeyahay sanadka kan waan ogahay amadeeda laba haysan kaho hadda sanadkii la soo dhaafay aad buu amadeeda samaynayd u lahaa buu leeyahay laakiin sanadkan waxaan sameeyay wax kale buu leeyahay runtii dadku waxay fiirinayaan buur statistics ka ciyaartoogu macna ma yaqoon dhaliyay ma yaqoon caawiyay ka hadlayaan buru macna ya oo imisu dhaliyay imisu caawiyay laakiin waxa ma fiiriyo leeyahay xataa sanadkii la soo dhaafay seasonkii la soo dhaafay bandhigaygu fiicnaa buu leeyahay yani xilli ciyaareedkii uu fiicnaa laakiin xagaaga kan waan ogahay buu leeyahay numberskiiga ama waxaan sameynayo ayaa indhaha ku tiray buu leeyahay runtii yani aan caadi ahayn marka wuxuu leeyahay ya marar baan u qatar baan ahay buu leeyahay laakiin sanadkan waan dareemayaa uu waxa idin dhahay idin tiray wuxuu leeyahay bandhigayga iyo caawinadeeda iyo goolashiida mid kale talyaaniga wuu hanjabayaan Cristiano Ronaldo inkastoo Juventus laga naceb yahay Cristiano oo ay leeyihiin Ronaldo maalintii uu soo galay ba Juventus halawday ya yoolsaasi aaminsatahay waa koox uu soo ciyaaray Ronaldo ee laga naceb yahay wayaan ajuusta fajistu waxay aaminsay ma taqaana Ronaldo markuu Juventus yimaaday Juventus ay koox zero noqotay maalintii uu fanaad dacwayn wuxuu la taqaana kaas markuu Juventus ku soo biiray Juventus kooxdi mid ka ahayd maan waan waxayd koox yani maxaaday midnimo weyn ay ka dhex jirto wada dagaalama laakiin markuu yimaado Juventus uu dhamaatay uu macna ciyaartoygu Juventus uu soo ciyaaray xataa Leonardoha kan Banuji Jelini waxay ku leeyihiin warkaas waa naqsaariyay kaas inuu noo imaado dan nagu ma jirin bay ku leeyihiin hadaba Italiya iyo Portugal baa la filayay in isagu rimaadaan ciyaaraha Marso ama ugu yaraan February ciyaaraha play-offka koobka adduunka hadii ay soo kala baxaan iyaga isku dhici doona hadaba dagaal hadaba waraha bulshada ka sii bilaawdayo baan u juxu leeyahay waxaan la hadlay Cristiano Ronaldo waanu kaftanay ya oo waxaan ku kaftanay hadaan Portugal Italiyani hadii xulkiisa Portugal Italy iskor imaadaan bisha Marso waan arki doonaa wari baan u juxu wixii dhaca ya oo garoonka dhexdiisa ka dhaca Cristiano oo ogyahay buu leeyahay runtii ya inuu ku dhibaatoon doono uu leeyahay ya duufaanta talyaaniga yaani wuxuu leeyahay yaani Italia ciyaar kaga soo horay suulay Cristiano Ronaldo banuuj imi ku fariin u sii diray ninka wuxuu leeyahay hadaan isku beegan Ronaldo waa ka balaaya ka soo horaysa leeyahay wuxuu leeyahay odagan sheekaysanayo waan isku tuurnay maalin weyd buu leeyahay mid kale Arsenal ciyaartidii Wolves ay la ciyaareed waa la joojiyay talaadada covid ba ka dhex dhaacay kooxdii ama dhex galay oo ardaadiqad ka dhigay kooxdii Baruna leege ee Wolves marka ciyaartoy badan oo kooxda ka tirsan buu covid ku dhacayo taas ayaa keentay in la ciyaari doonin ciyaarta Arsenal Wolves ee talaadada ku baaqneyd yani maanta ay nasan lahayn habeen dambe dadna soo laaban lahaayeen ya marka Arsenal ma brian ciyaartu laga joojin li karaa yaqay madaxa u dagan ayaan tan yaqay
يا مطور كان وكعسين يا أخي محاود مني سيا أخي وعاجز قلي سيا كحدي يا أخي تاسو حكا ديقان تهدي كلهم كان أرسل عيارين وحكا ديقان تهدي كلهم كيدي اللباد كلهم كيدي حكو حي عياري دون تسانت كعصوب إلا باب كل لباتي لابو وعين الله عيار أيان مانشستر سيتي وريه يا أخي محنا وسكف عنا ده أرسل كلهم كان عيارت يا أخي بلاي هرتي سيت تاجنو سبتدي إلا عيار أيانه وضياش من سكول كان سكعمة تام بيهد لكن سكع جري سيتي دو كوري ريا ونوك هاي عدا هو سكع سار سارنتين بريان وسكع سارنتين لكن أرسنال بريان فراهي كبح ضي مرك عيار تا أرسنال يولفس والباجابين دم بي لأرسنال بري عيار مرة باين لقبا جي يعني مدحا قدقر إسا قباش على عيارو دي سكر ربيني أرسنال لو هاي بوكايو مرتنيليو تيرنيو كمبلو إيا كانو يا أريان تان لوكونغو يما بأركو يتفارسي وحكا يا وحس من إنا ببال من وشيغي سمعنا بري ما بأركو يدكوا كاي وانا سيرتان داد كلمة أركي ناي لوكونغو كوفيد بو قبا يتفارس نتيرني باب عياري مارك عيار تاسنا تاذا ما عياري دون تاسنا واتا ميدا كلا آرسا توحو الشيغنو أكو فرسين شانتي قول حالي كوحدي سو أي داليان ويكون بهدلين كوحدة النورج وانا طوبرو الشيغي إن ولي واحد بدن أي سو ولا مرتيم كان لي رأى warka soo socda kulaha iyo wiiga way buleeyeen ga kaayo walaa arta tuu hanjabaya mid kale romani lukaku bay isna u hanjabay kooxda manchester gamiyash premier league lukaku xirma taqana hadda waxaan nahay waarsadayaal baan u nahay yaani hadda kadib seefta gasho waa kala baxday buleeyay romali wuxuu leeyahay chelsea waxay u ciyaari doontaa final ciyaar uu ku socota si uu soo qabato buleeyay kooxda manchester city wallaa oo ciduhu waa adkoray ciduhu waraawo ku kacay marka kan chelsea is back yaa waa kaayo mid ka liverpool waxa la sheegay in xiisaynaysu ciyaartoga jared bowden iyo frafinia january maxamed saalax yar kala bixi doona afrika aadi doona liverpool marka waxay wali qiimeynaysaa uu leeyahay xaaladda labada ciyaartoy bowden iyo rafinia oo ladies iyo u kala ciyaara kooxda kubada cagta ee west ham waa laba ciyaartoy liverpool aad ula xirneebay la xirneebay leeyo kolo marka labadaas midkood inuu ku soo daray laga yaabo bisha january si weerarkiisu ugu adkeeyo oo tartanka ugu hari kooxda tan mid kale war u fiican kooxda premier league ayaa soo baxay oo ku aadan gaar ahaan liverpool iyo chelsea waana in africa of nation qabanqaabiyashooda ay sheegeen in ciyaartoga africa ka ciyaara premier league europe in iska fasaxnaan doonaan ilaa 3 january yani ciyaaradu soo ciyaari karaan markaa waxa laga baqay 3 january xataa inaanu gaari karin oo kulanka Chelsea hata inuu ciyaari karin baa la fahmay iyo Liverpool laakiin hadda waxa la sheegay in la 3 January waxa baqnaan kartaan baa kadib soo duuli kartaan ciyaaruhu Africa Cup Nations waxay bilaabanayaan 9ka bisha ay bilaabanayaan marka waxa jirta cabsi laga qabo in todobaadkan gudiisa ciyaartoo kan Africa aadaan taas oo keeni kartay in kulanka isbuuc soo socda hadda u dhaxay Chelsea iyo Liverpool inaan Maxamed Salah iyo Mandy ciyaartoo cajabte kale kulankaas aanu ciyaarin laakiin hadda qaban qaabiyaasha ciyaaraha Africa Cup Nations waxay u xaqiijeen kooxaha kaga farxad geliyeen Premier League war weyn bay u sheegeen kaas oo ah in ciyaartoodu ay cishan karaan ilaa 3 bisha January kadibna iska soo deynayaan marka Liverpool iyo Chelsea xileen war intaas dad noo sameeyeen okay baati yani kulankan markay ciyaaraan haday iska baxaan bayleen Chelsea Liverpool wax walba okay wayaan bayleen marka taas waxay ka dhigan tahay Africa waxay leeyihiin hal la sii dajiyo kaartada kulanka Chelsea Liverpool Mandy vs Mohamed Salah Afrika macnaha waxay nooleysay derbiga kan labada u dhaxaya ilaan waxa laga baqay kulankaas inay ba gaari waayaan kuwa kanay xulukoodu aadan baa laga baqay laakiin hadda waxay leen wad ciyaari kartaan ee kaartidina si dhagsada hadii marka ciyaartooga 3 maalmood kadib January 3 haday baxaan waxay iska dhigan tahay 6 maalmood kadib inuu tartanka bilaabanayo 9ka bisha Liverpool oo kulanka Chelsea waxa uu ciyaari doonaa Maxamed Salah Sadio Mane Navikeita halka tobar uu Chelsea heli doonaa gool hayse Eduardo Mendy marka hadda soo aadan iyo kulamada sabtida soo socota dhanba ilaa iyo khamiista ilaa iyo arbacada ciyaartu afrika wal heliya laakiin sidii soo socota waxa ka dambeeyay ciyaartu wixii aadaya wadamadoodu intaas ba waa ciyaamada Arsenal xataa waxay lumin doontaa yani barti bay u ciyaar doonaa ciyaarta Man City kadib uu ka bixi doonaayo taas waa taa marka war fiican baa loo sheegay kooxda Premier League Arsenal kale waxa ka tagay afar ciyaartu baa ka tagi doona waa barti Elneny Aubameyang iyo Mbappe Chelsea kale Edward Mendy baa ka baxay Ziyech waa laga saaray xulka oo uma ciyaari doona Liverpool waa Salah Keita iyo Mane City kaliya Mahrez bay fasixi doontaa United waa Diallo iyo ninkii yiraahdo Eric Bailly marka waa kaayo Afrika waa ka farxiya kooxaha Premier League marka derbiga isbuuca dambe waanu ku raaxaysan doonaa hadda insha Allah maynadna waxa la sheegay tartanka kulan biirtay Chelsea ciyaartoga lagu magacaabo Ruben Dias Ralph ayaa ciyaartoga dhex raadinaya waxay war ku sheegayaan in Chelsea tartankeeda ay ku dooneysay ninkan Ruben Navas ay maynad ku soo biirtay doonayaan in ninkan ka faramarujiyaan xilli maynad xataa la sheegay January in xooga saaray isla wareegida ninka lagu magacaabo ninka Bayer Leverkusen u ciyaara ee Folrin Wertz ninka kan waa 18 sano jir Liverpool ciyaaro ah mid ka mid ah ciyaartoy ugu soo baxay imiga Germany Ralph isku diyaabay leeyahay ninka kan inuu January ba gacanta ku dhigo isaga Robin Navas oo Chelsea ay doonaysan uu ku dagaalamay ba leeyahay mid kale Ibrahimovic wuxuu leeyahay yaa uma baahni Ballon d'Or inaan ku guuleysto si aan u cadeeynaan ahay kan ugu fiican yaa Ibrahimovic mid ka mid ah ciyaartoy ugu kibirka badan ka maldaar ugu ciyaaray wayaan san dheeraha Sweden yaa markuu wuxuu leeyahay uma baahni Ballon d'Or buu leeyahay
si aan u cadeeyno in kan ugu fiican yahay waan ogahay baldoorku leeyahay waa abaalmarin muhiim ah laakiin ya uma baahni u leeyahay inaan bahasha ilaa baa ku guuleysto si aan u yiraahdo kan ugu fiican baanahay still waan ahay buu leeyahay kan ugu fiican asaga meeskiis ronaldos uma sheegay wuxuu ku leeyahay arwaxaas waa ilma yare aanu ronaldo weynaan gacan u taagayay muyaan wixii ka soo haray ever wayan buu leeyahay Liverpool waxa la sheegay xataa in Napoli ciyaariyahan ka u ciyaara ee Fabian Ruiz ay doonatay Spain ninka to club baa doonaya Henderson wuxuu noqonayaa nin sidoo kale sanad jir buu noqonayaa sanadka soo aadan teegana waa dhaawac leh saas daraad markuu wax ku leeyahay xagga soo socda ragu club isku soo agtay doona qadkiisa dhex waxa ku jira ninkan Fabian Ruiz ee Napoli ciyaara xataa Liverpool iyo Inter Milan iyo Barcelona ninkii doonayeen Adeyemi waxa la sheegay inuu dhanka ay Borussia Dortmund doortay waa ninka xagagan wacdarada dhigaya 18 gool dhaliyay 28 ciyaar uu ciyaaray marka Liverpool xataa tartiisa ku soo biirtay Barcelona kuwa kan laakiin Fabrice Romano wuxuu leeyahay Adeyemi wuxuu doonayaa inuu ku biro kooxda Borussia Dortmund mid ilmaas lay jicliin ilma kasto soo baxo halkaas uu soo saaray wuxuu isleeyay ninkii meesha istago wax kaloo qorayay marka meeshaas uu waa ka yaabay kiiso baxba iga qaadanaya kadib igu waa laga sii qaataa tujal wuxuu ka caraysan yahay dhaawacyada jersey ku haysta iyadoo xalay yaani mataxana tawbaru madaxu ku xanuunaya dhaawacyada Thiago Silva iyo Ngolo Kanté wuxuuna yaani mataxana weerar ku qaaday madaxda Premier League uu leeyahay waxay naga dhigayaan inagoo dhan ku wada dhaawacan oo dhaawacay cusub hadda ku soo kordhaan bay naga yani ciyaartoygeen waxay ka wadaagayaan inuu ku wagaabi ahaan wada dhaawacano maalin kasta waa kaayo anagoo dhaawacay covid qabnayna ciyaarsiinayaan buu leeyahay yani wuxuu muuqanayaa inkan uu leeyahay premier league ciyaaruhu maxay inay joojiyaan bay yahay balse wuxuu leeyahay waa kan maalin kasta naga dhigayaan ciyaartoy naga dhaawacmo mid kale toobur wuxuu aad u amaanay Ngolo Kanté kaas oo xataa diiday inuu nasto Ngolo Kanté ayaa igu qanciyay buu leeyahay tujal inuu doorbiday inuu kursiga keedka soo fariisto oo uu xogaa daqay ciyaaro intii gabi ahaan buu nasan lahaa wax aan ka soo qeexamaa uu leeyahay waa ciyaariyahan caadi ahayn waa ciyaariyahan ka buu leeyahay maanta koox kasto dulida iyo joogta caawin kara ayuu jeceshahay u baahan tahay buu leeyahay yaani wax kulaha inta iska wada fadhin laha hata kursiga keedka soo gali ciyaarsi wax yar saadin caawiyo waa wax uu leeyahay waa waali uu leeyahay tobaru laakiin dhaawacyada kooxdiisa galay uu kaga cararsan yahay nimanka Premier League xilli Chelsea la sheegay inay doonayso yaani dalab kaga imaanay Madrid oo ku aadan in Hazard dib loogu soo celinayo laakiin Reece James laga qaadanayo ninka Ancelotti wuxuu u baahan yahay dambeed mid kale Dani Carvajal baryahan tartan buu u baahan yahay marka Madrid waxay leeyeen war Hazard baad isiinaynaay Reece James nasiya xilli Aubameyang uu muuqdo in uu afka furtay isagoo sheegay in familkiisa wax walba ay kaga muhiimsan yihiin isagii Arteta baryahan isku kacsan maan la wadin hooyadii aaday oo uu ku soo daahay ayaa kabtanimada looga qaaday inkastoo dad badan ay leeyihiin haduu hooyadii aaday maxaad ma taqaan kabtan uu qaadaysa hooyada ka fiican baa leeynimay iyo shaqo galow macaas waalidinta si badsanaysan abu marka kabtankii laga qaaday kooxda lama ciyaarsii baryahan afkiisu afku furtay ugu dambeyntii ninkan ayaan hadlin ilaa iyo 3 December ninkan tani marka kabtanka laga qaaday xataa maanu hadlin ugu dambeyntii afku furtay wuxuu bugis soo galiyay qoraal isagii familkiisa oo uu soo daba dhigay hashtag uu leeyahay familka ayaa kan koobada yani isagu maxaa lagu haystaa hooyada maxaa u aaday oo ugu soo daahday baa lagu haystaa hooyana ninka ka xanuunsanaydo waxa li arbaca bax isla maanta soo laabo khamiis buu yimaaday seeku dhacday kabtankii laga qaaday asna wuxuu leeyahay yaa famil wax kama miisan malaha jamaahirtu arsan waxay fahmayaan Aubameyang inuu kooxda ka socdo bisha January oo ninka kan afka furtu leeyahay mar walba familkiiga ayaa ii muhiimsan u leeyahay waxaan sheegtaa sheegare Arsenal nabadgelyo.